waxa caafimaad badan midka oo caadiga normalka freshka ayaa caafimaad badan si dhakhaatiirta badan ay sheegeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad baan soo cimraan. Yes, kusoo raadin muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waa ogtahay adduunka waxaa ka jira coronavirus iyo bilaay adduunka iska jiro. Warka waxa waaye muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxtarka uu leeyahay liinta waa kala baxaa mugtahay. Liin waxaa jiro liin dhanaan, liin waxaa jiro liin bambeelmo. Laakiin liinta aran waxa waaye waa liinta oranjada. Maxaa yeelay liinta oranjada dhakhaatiirta badan waxay dhaheen markay xilligan oo kale taagan yahay oo koronihii aada ku faafayo waxaa qurux badan in la isticmaalo liinta bambeelmada ama liinta oranjada. Haddana waxa waaye insha allah waxaan sameynaynaa maadaama dhakhtarku dhahay liinta baso ama liinta hala basado. Marka waxaan rajeynaya insha allah inaan familkana u soo qaadi doono liintaas aan u keenayo. Marka waxaan rajeynaya insha allah nin walba xabad liinna u keeno. Marka insha allah waxaan rabaa nin walbana xabad liin u keeno, nin walba xabad isliinna farta ka saaro insha allah. Allah inaa nin walba aan siiyo halkiis xabkiis xabo liinta oranjada. Insha allah nin walba waxaan ku cusinayaa oo meel uu joogo caafimaadka in laga shaqeeyo, caafimaadka in laga fikiro, in la badiyo vitamiinka C-ga iyo vitamin A-ga in la basado. Maxaa yeelay hadda liinta oranjada waxay ka mid tahay vitamin C saan wada ognahay. Insha allah marka waxaan rajeynaa liinta weliba waxaa jiro kuwa dhowr noocaa jiro. Kuwa waxaa jiro oo waxtarkiis yar yahay, kuwa waxaa jiro waxtarkiis badan yahay. Kan waxtarkiis badan yahay waxaa ka mid ah liinta caadiga oranjada oo caadiga ah oo weli uusan marin mashiin, weli uusan marin kambani. Liinta kale oo diyaarsan ama baaket ku jiro ama kartoonka ku jiro waxa waaye waxtarkiis aad iyo aad looma ammaanin. Marka insha allah khayaarta waxaan rajeynaya insha allah inaa nin walba caafimaad inuu ku fikir doono. Maxaa yeelay waxa waaye dadka bini'aadamka waxaa fiican in mar walba loo sheego ama waxtarka uu leeyahay cuntooyinka naturalka ah. Liinta oranjada ayaan soo gadanaynaa, waxaan ogolaanay suuqa aadina. Okay, marka suuqa inay raacin diyaar tahay Soomaa liinta oranjada nooca la rabo in la isticmaal karo aadin tusay insha allah. Marka waxaan sugaynaa, let's go. Dambeen hadda suuq soo galnay, saa u jeedin suuqa waa jam, laakiin jam ma ahaatee muxme, laakiin waa saf. Ani safkan adduunka ugu nacban inaan galo. Hadda saa u jeedin akhiyaat waxaa iga horeyso dhowr qof. Marka waxa waaye beledka waxa waaye saan waaye haddaad saf galin saaxib wax kuu soconaya male. Yes, saa u jeedin waa kan safka ku jirnaa, wax la iga qaban kar malaa. Yes, waa kana safka waxa waaye waa dhammaadi labo qof ay iga horeys bis anaa ku xig kadib waxa waaye qofka adwiinkaas fana guud wata fiir waxa waaye nin wal magaciisu qoraya hadduusan telefoon wadanin, laakiin telefoonka wataaniga iskaan la iska saarna hore ogolaan fahamteen. Laakiin qofkaan telefoon wadanin waa inuu magaciis meesha ku dhaafaa haddaan galnay. Liintii maaraadana intay taalaa subxaana allah. Liintan waay akhyaarta waxa waaye liintan qofkii maanta basado oo cuno dhinaciisna waxaa yaal tifaax ma fahantay waa isku dhex qasi an. Laakiin tifaax mari maanta waxay iga haysaan liintaas oo oranjada inaan qaato shan xabo waaba iyo go-antaybo shantaas xabbaa rawaa qof walba xaafa joog inaan u qeybiyo. Marka waa kan eegoo kale xexiran, laakiin mariw kuwa xexiran waxaa rabaa kuwa gacantiida aan ku baxsanayo. Haddaa baxsanaya akhyaarta kaal iska arag waa liinta maanta waxa waaye insha allah inaan miirto oo qaso aan cabo wax ii dhaamo
malahan yes liinta soo baxsaday laakiin maxay ku taalahay ma khaadi kartid adigoo miisaamin meesha miisaan xaluu kala qaata Soomaalida joogto waxba inta xabta lagu xisaaba lacag sabbiinta inta ma jir waxaas inta xab u yahay jaab oo xurin yahay miisaankaas waa miisaanka la saar waa miisaanka wixii ku soo baxo aad bixinaysaa lacagta lacagtina meel kale kuma qorna inta ka ogaan kartaa waa lacagta ma jeedina marku xawaaye laak Soomaal waagaas waxa xasuustay in walba xawaaye oo iska soo baxsana dhacdhac lacagta iska bixinaa oo socdaa ba laakiin ma jiro qofka ku cabray gooni qofka lacag aasiinisni goon waay saw jeedin maasha akhyaarta maxkii hor kanab ka daranba safka adduunka buxoogi xataa saf waay an laak halkaan baca wataa maxaan sameeyaa hadda soo baxi marka insha Allah waxaanu balanay xaafada dabila toofiq yes akhiyarta waa ujeedeen mo xaalka meesha liintan laga doonay waa aragteen liintan waa orange kana waa orange waxay ku duwan waxay tahay kan waa fresh kan kambinu soomara mashiin soomara ama wax waay meel kale soomare een waxa caafimaad badan midka oo caadiga normalka fresh ka ayaa caafimaad badan si dhaqaatiir badan ay sheegeen ku qoran a vitamin a c e ku qoran kan wax ma ku qorno kan wax ma ku qorno waa natural waaye waa sidiis dabiiciga waaye waa sida oo geedka lagu soo jaray mashiin ma mari wax mari marka insha Allah waxaan rajaynayaa akhyaarta inaad ka faa'iis doontaan oo la basan doono fitamiinka maxay wax tarku u fiican yahay wax tarkaaga gacantaadu ku jiraa marka insha Allah akhyaad muqaalkiida ku soo gabeena muqaalka muqaalka xiga oo qurux badan waxaan leeyahay sidaas inaad geliyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh